كوميشنيرك بوليسك قبل كفافان قارة هاد مقالة جيجيجا ايا حبسك او تحابي يوسف توك حالا ايو حبسك او تحابي يعني ايان حاليقا وحودا ايا حلي قويس قبل كفليرك تغي قارة هاد دقمدة باري سنترك ويتكال اي اي كوه اولان ايا يوسف اينا سوك حيسان ووشاق انو ويلكو دي هاي حالك يعني ايان محوة هاي ايان qoyskii gari kombe magaalada Hargeysa ka soo qaateena ay sheelan waayeen yaani waraaqaha idin muuqda waa waraaqaydii aniga looga qaaday ee magaalada Addisaba looga qaaday sidoo kale waraaqda jaalaha ee magooskeeda in muuqata waa waraaqihii looga qaaday waxa soo dhanbalwaan u gali doona xarigiisa iyo sida loo qabtay iyo markii yaani iyo waxa uu damacsanaa wuxuu damacsanaa inuu dalka Kenya u soo dhunto oo u soo ambaxo gaar ahaan xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab wuxuuna tigid ka goostay baska ogaaday loo yaqaan kursiga saddexaad isagoo goostay in waxa soo dhawayn soo taagi doona ay askartu sida ay ninkani u qabteen bal wax yar nala ila daawo isagoo yacni qoyskii ka yimid centerka Weedkaal ee degmada Baarey ugu sheekeynaya in uu yahay wiilkooda oo gobolka Afdheer ka sheekeynayo ay la sheekeysanayaan bal wax yar ila dhageysa daawada ay de wadadan cad magoodi baa laga bilaabo maxaa kaas ka gashay Afdheer misana cirgar ka soo gashay ay furwa furla samayay madan tan waa deer kuni wadi waxa uu wadada la samayay ay wadadan caadi ah dhismaha jay godi iyo isku xidha hargeel taas oo ma inta ka shaqeynis waa daawateen baan jecelahay yacni odayga ag fadhiya iyo ragga dhalinyarada ay hareeraha ka fadhiya iyo sidoo kale islaanta hadlaysa waa islaanta leh yacni wiil baa iga maqan weeye ee ka tagay goolka Afdheer degmada Baarey bay ka tageen centerka Weedkaal ayay weliba ka tageen centerka ayaan hore dadka lagu leynayay ayay ka yimaadeen yacni waxay rabeen Yuusuf inay soo kaxaystaan yacni Yuusuf yacni wuxuu rabay inuu qoyskan uu soo raaco ama wuxuu hor goynayay yacni natiijadii DNA-ga soo bixisay natiijadii DNA-ga maadaama Addisaba laga qaaday dibadana loo diray Yuusuf wuxuu og yahay yacni in uu san yacni qoyska gari kombe Hargeysa ka soo kaxaysay iyo isaga inaan is yeelan doonin ayuu og yahay marka wuxuu doonayay natiijada intayna soo bixin inuu hor gooyo oo uu soo dhunto yacni soo baxsado ayuu doonayay isla markiiba waxaa ka warheray laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa ka warheray markiina waxaa isla markiiba waxaa xalay xaligiisa amray in yacni xabsiga la dhigo komishaneerka booliska ee magaalada Jigjiga ayaa amray xabsiga ayaana la dhigay xabsiga ayaana la dhigay Yuusuf sidana loo sheegay wuxuu doonayay inuu qaxootiga u soo baxsado xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya inuu soo baxsado ayuu doonayay maadaama Itoobiya aysan ahayn meel yacni laga xululeysan karo laguna noolaan karo sida dalka Soomaaliya yacni DDS ammaankeedu uu sugan yahay meel yacni laga kaluumeysan karo ama laga xululeysan karo DDS maaha wixii alqushaash ku dhacay baad ogeydeen sabaan hore markay dowlad deegaanka galeen yacni howlgalkii biyo ku dhaansiga waad ogeydeen yacni meeshaasi meel yacni lagu shaaraqayn karo oo waalidiinta carruurta ka wada baqan tahay qiiradooda laga ganacsan karo oo yacni la kaashiisan karo ma aha isla markiiba yacni xalayba waxaa amray komishaneerka booliska ninkaasi in la xidho inta yacni uusan baska raacin baskaasi waa baska yacni maantana la hadlayo magaalada Jigjiga kasoo bixi lahaa weeye markiiba xabsigaa la dhigay xabsiga ayaa la dhigay in badan baan daawadeen idiin sheegaynay Yuusuf inuu isagu yahay nin og reerkii dhalay reerkiisa og meeshay degan yihiin yaqaana wax kasta la socda yacni wuu ogaa laakiin yacni arrintani xariifnimada iyo tuuganimada iyo reer magaalnimada ka gashay calaa kulli xaal booliska DDS ayaa xabsiga u taxaabay ninkii Yuusuf ahaa Yuusuf waalidoon oo hadda aan u bixinay Yuusuf Tuug xabsiga magaalada Jigjiga ayuu maanta liinta ku cabayaa xabsiga magaalada Jigjiga ayuu maanta liinta ku cabayaa allaa yi cizag yacni laamaha ammaanka shaqo fiican bay ka qabteen warnimo yahow ninkaasi wax dembi oo aan ka ahayn dadka uu lu goynayo haddaysan ku cadaanin war ninka yaa la jirdirin ninka yacni xariifnimada iyo daninimada iyo tuugnimada ayaa halkaa ka gashay haddii yacni intaa dembigiisu u yahay inuu yacni ummadda u sheego inuu waalidkii walaalkii goobayo
dambigiisa haduu intaa yahay oo wax dhibaato kala uusan wadin war ninka yaan la jirdilin war ninka yaan la jirdiline diyaarad intan intii la saaro baydhabo ha loo diro baydhabo ha loo diro intii diyaarad la saaro komishaneerka booliska magaalada jigjiga wuxuu u sheegay wariyaasha ku sugan magaalada jigjiga wuxuu u sheegay yacni ninkani xogtiisoo dhan in la waayey dadkii uu whatsappka kala sheekaysan jiray ee uu codadka u duubi jiray yacni ruuxu cod u duubaba waxaa la yidhi hor buu ka tiraya markaaba uu tiray delete for me buu taabanayaale marka mobeelkiisa dadkii uu la sheekaysan jiray qoraallana waa laga waayey codadkii iyo qoraalladii u duubi jirayna giddi waxaa la wada arkay delete inay wada saaran tahay oo yacni ay wada tiran yihiin ayay arkeen taa ayaa shaki ku dhalisay laamaha ammaanka ee magaalada jigjiga taa ayaa shaki ku dhalisay oo yacni taana waxay sababi kartaa in muddo dheer ay laamaha ammaanka ay ninkani ay baadhaan dadkii ula xidhiiri jiray ay wacaan dadkii ula xidhiiri jiray isaga inay dhahaan cod u duub oo yacni dadka ay ogaadeen xaaladay ku sugan yihiin waayo ninkani in badan buu ummadda soo lugooyey waxan afgooyuu ka soo bilaabay xamar buu ka soo bilaabay baydha buu ka soo bilaabay ilaa jabuuti buu maray sida uu sheegtayna wuxuu sheegay inuu gobolka afdheer gaar ahaan degmada waladayo ama doolobaay inuu ku koray oo ku noolaan jiray ayuu sheegay oo nin ree afdheera oo ogaadeena oo yacni beesha cowlyahanka oo cowlyahanka si ah reer afgaab inuu soo korsaday buu yuusuf uu sheegtay oo la yidhaahda maxamed xasan in badan baan ka sheekayna marka xogahaasoo dhan ba yacni laamaha ammaanka ee magaalada jigjiga inay baadhaan loo baahanyay oo ay fadhiisiyaan oo xogaha ay iswaafajiyaan haddii kale yacni ninkani waxa uu yahay lama garan doono sida isaga uu sheegayo dhulka dhiidees wada maray xataa wuxuu sheegay hadda ka hor degmada wardheer in lagu xidhay afdheer uu joogi jiray ninkan waa nin dalmareen ah waa raxweynka yacni waa nin maayo ertay ah afka maxaad tigray siduu u bartay waxaad ka garan kartaa inuu ahaa muddo dheer yacni deegaanada lahjada maxaa tirada lagaga hadlo inuu muddo dheer ku noolaabaad garanaysaa oo yacni dadka isaga walaaladiiya ama weli buur fuula ku nool degmada qasax dheere afka maxaa tirada siisu uma hadli karaan isagu marka waa nin dalmar ah oo in badan yacni soomaalida maxaa tirada ah in badan la noolaa weyn oo soomaaliga yacni qumaati u yaqaanaa daawada horta muuqaalka sheergaraaya channelkana subscribe saad ninka yuusuf ahaa xaalkiisa halkaasuu ku sugan yahay waraaqihiisa waa soo bandhignay waraaqdii d n ega lagu baadhay risiidkii lacagta lagu bixiyey waad aragtaan sidoo kale muxuu ahaayey waraaqdii d n ega uu ku sajalgaraysnaa ilan dn dhacaanku inuu isku khaldamo lama rabo wixii oo dhan oo sawiran waad aragtaan oo shaashadan idiin soo saaray oo wataa aad daawanaysaan daawadaya marka ninkani yacni laamaha ammaanka yacni way ku baraarugsanaayeen laakiin way u seeta dheeraynayn addis abeba markuu aadayay waa la ogaa ilaan reer baa watay yacni muusugo hadduusan yacni ahayn tuug ama broker dalaal hadduusan ahayn muusugo yacni natiijada dhiyaaneega muxuu ugu horgoynayaa waxa uu ugu horgoynayo wuxuu og yahay yacni inuusan yacni reerkan reerahan uu sheeganaya inaysan dhalin buu ogyahay inaysan dhalin ayuu og yahay weligaa ma maqashay ceydhin cune calooshiisa ayuu ka yacluul qabaa miyay ahayd yacni calooshiisa ayuu ka walwal qabaa inuu cuntada ku xanuunsado qofka ceydhinka cuna marka ninkan yacni natiijada in aysan reerkan isyeelan doonin ayuu og yahay sidaa darteed ayuuna u horgoynayaa marka ninkii yuusuf ahaa xalay ayaa la qabtay xabsigana la dhigay ilaa xalay ilaa maanta uu xidhan yahay waxaan u sheegaynaa beeshii uu ka dhashay iyo walaaladii haddii ayna dhegaysanayaan ama qasax dheer ha ku sugnaadeen ama baydhabaha ku sugnaadeen ama dibadaha ha ku sugnaadeen ama ninkii aan inaadeerkii ahay gaalkacyo joogay ha ahaado yacni ha ogaadaan yuusuf in la qabtay magaalada jigjiga uu ku xidhan yahay yacni mar hore ayaga looga baahnaa in yacni intay jigjiga yimaadaan ama ay ilan jigjiga sida xamar iyo hargeysa ma aha meel d d s meel furfuran ma aha dee d d s meel xidhxidhan weeye meel yacni dadka muxuu ahaaye dareenkooda iyo shucuurtooda laga ganacsan karo maaha oo hadba la dhihi kara adu afartan jira baadi baanay meelaa is odhan karta maaha oo hadba idaacadaad u yeedhayso xamar iyo hargeyso kale maaha marka filinkaa kama soconayo filinka yuusuf waa lasoo afjaray qoyska uu ka dhashay ee qansax dheere beesha yar yantaar ha ogaato in yuusuf komishaneerka booliska magaalada jigjiga uu xidhay xalay uu xidhay ilaa maanta uu xidhan yahay
halkaana yani warkiisa ka raadiyeen haday soo deysan karaan oo nin nadiif u yahayna ha soo deysteeno yani laamaha amaanka ee dowlad deegaanka hala xidhan qoyskiisa muqaalka share gare channel ka subscribe saaro wa salaamu alaykum.